kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa Bisla TV waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaaray geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilitaynteena wareed balse aan ku hormaro qodobada warka kuwooda ugu doorka roole madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix ayaa xilalka ka qaaday mas'uuliyiin badan halka qaar kalena uu magacaabay Shiinaha ayaa lagu qabtay koobiyeynta hanaanka daafaca joogga hoose ee Mareykanka intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole imikii aadsanna waxaa isku diyaarisaan maafahinta qodobadaas iyo kuwa kale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أو هناكسن داودياشة قيمها أي قدرين تنقمضنا وحالكني وشانل كبسلة تي في ood kala socon doontaan warar sugan warbixino xasaasi iyo barnaamijyo aad u xiiso badan kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada haweenka iyo arrimaha bulshada daawadayaal aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta share-ta iyo subscribe-ta waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook YouTube iyo Twitter balanteenu mar kasta waa channelka Bisla TV madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu wareegtay madaxweynaha sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland lambar 222/7/13 kuna taariikhaysan bisha 9 2021 uu xilka qaadis bedel magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland ayaa xilka looga qaaday mas'uuliyiin ay ku jiraan gudoomiyaashii gobolada hawd iyo sanaag waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidaatan wareegta madaxweyne ujeedo xilka qaadis ku socota Axmed Ciga Maxamed Geedi gudoomiye hore gobolka hawd ku socota Axmed Cismaan Xasan Cilmi gudoomiye hore gobolka sanaag ku socota Axmed Xasan Cabdi Carwo agaasimiye guud hore ee banka dhexe ku socota Maxamed Sheekh Faarax Umar gudoomiye hore gudida maamulka hay'adda dekedaha iyo freezonka ku socota Abib Xaamud Jibriil xubin hore gudiga maamulka sare ee shirkadda DB Wole Berbera mudana sida la socotaan xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka hore ugu haysan qaranka ujeedo magacaabid markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo-aragnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay ilaga bilaabo taariikhda maanta mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex 2 Maxamed Diiriye Xayd Nuur gudoomiyaha gobolka Daadmareed 3 Maxamed Cilmi Xuseen Axmed gudoomiyaha gobolka Sanaag 4 Axmed Yaasiin Maxamed Faarax gudoomiyaha gobolka Hawd 5 Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale gudoomiyaha gobolka Togdheer 6 Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud agaasimaha guud ee banka dhexe 7 Saciid Shukri Xuseen Cali gudoomiyaha gudida maamulka hay'adda dekedaha iyo freezonka 8 Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale xubin gudida maamulka sare ee DB Wole Berbera 9 Jaamac Xaaji Maxamed Cabdi Muuse xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka Allah mahadle Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ku saacanaa war saxaafadeedkaasi qoyska Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda aqoonyahankan oo maalintii Salaasadii ahayd ee la soo dhaafay lagu afduubtay bartamaha magaalada caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya Cabdicasiis Sheekh Cabdi Samed oo walaalayihiin Cabdiwahaab ayaa wareysi u siiyay idaacadda madaxa bannaan ee BBC-da waxa uu ku sheegay in walwal xoogan uu soo wajahay qoyska tan iyo markii la afduubtay walaalkii isagoo Xuseen uu dhibaato ku noqday afduubka loo geystay Cabdiwahaab walwal saa'id ayaa jira wax hurdaana malaha wallahi dhibaato badan ayaa jirta ciyaal yaryarna waa joogaan oo murugaysan dhibtsana ma yara ayuu yiri Master Cabdicasiis sidoo kale waxa uu tilmaamay in meel kasto ay tageen ayna ku wargeliyeen laamaha dawladda si loo baadigoobo aqoonyahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed oo ilaa iyo hadda aan la garanayn sababta loo afduubtay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay intaba ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in kiiskan
ay la aadi doonaan maxkamadaha islamarkaana ay qabsan doonaan looyar si loo qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Cabdiwahaab iyo Cabdisamed ayaa falanqeeyay iyo aqoon-yahan ka soo jeeda Soomaalida Kenya, waxaana sidoo kale uu si weyn u taageersan yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu leeyahay gacanta hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Xeer ilaalinta ayaa isku dubaridday kiiska dacwadda Ikraan Tahliil iyadoo xog la helay ay sheegayso in xeer ilaalintu ay heshay ilaa 2 qof oo ka tirsan hay'adda NISA oo caddeynaya sida uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda maxkamadda uga yeedho eedeysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil ee kala agaasimaha xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir. 2 agaasimaha uu magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Ferey. 3 madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdilaahi Kulana Jiis. 4 Cabdiqani Diirane oo loo yaqaan wadna qabad oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. haddii gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shuura ku dhawaaqo yeeritaanka madaxda hay'adda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo hadda u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo. khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynuhu wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasin oo uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. ra'iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa doonaya in kiiska Ikraan Tahliil aan la baadhin oo halkaas lagu dumiyo qoyskeedana uu siiyo mag. macadda sababta Farmaajo oo cadaalad ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmay, balse waxaa jira tuhuna in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. ciidamada Shiinaha ee PLA ayaa dhowaantan howlgeliyey hanaan cusub oo daafaca jooga hoose ee cirka Shorad, kaasoo aad u shabaha midka Mareykanka ee US Short Circle sida uu baahiyey CCTV. hanaanka uu Shiinuhu soo bandhigay ee Shorad ayaa ka kooban qoriga 35 milimitir ee diyaarad dilaha oo ay weheliyaan 2 gantaal oo dhulka cir ah, kuwaasoo labada dhinac ka saaran tooreedka gaadhigan gaashaaman oo leh taayiro badan oo 8x8 marka ay timaado nashqada guud waxba isma dooriyaan labada hanaan, iyadoo ay ka Mareykanka ay sameeyeen General Dynamics iyo Leonardo DeArcus kadib markii ay dalbadeen ciidanka lugta Mareykanku. midka Shiinaha ayuu wargeyska ay dowladdu leedahay ee Global Times wuxuu sheegay inay sameeyso shirkad madax bannaan oo Chinese isagoo sita raadar casriya iyo hanaano dabka xakameeya isagoo cirka ka difaaci kara ciidamada lugta. Shiinaha ayaa sidoo kale ku faaray in hanaanka Shorad uu iskii u istaagi karo oo dagaalami karo, taasoo ay sheegeen inuu uga fiican yahay hubka aynigiisa. balse Shiinaha waxaa ma sheegin magaca hubkan cusub oo ay Mareykanku sheegeen in koodoon laga koobiyeeyey. Watahay daawadayaal qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa warka Bisla TV. intaan ku kulmayno wararkan iyo wararka xiga waxaad kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo kulanti dambe oo xiiso leh.